بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى مقالكن ما تبعن كاركتن أنا سعي وانك مقالكن أكو سواركتن إن لب أبليكيشن أو أفلين يعني مهمين أما يعني أنو حكف أيدي تونا إن حيث إن لب أبليكيشن إن مقال كاركتن إن تين إن كتبين بالقاب من استعمال إنه لب أبليكيشن ممكن الحكاة عونا يعطي يعني تذكر في المانتا تعوضة إن هتكشف في المانتا إن يجو فري أه een salma kan filmaanta cusub ee ee filmaanta cusub la soo daayo ee waqtiga la soo saaray iyo kuwi horeba salma kana een adigoo download na ku sameynaya soo kala streaming na sameynaya oo halkaan ku daawanaya ee runtii waxaan qabnay web application een free ah wax lacag kaaga ma baahna waxba ka galimaayaan dhamaan een filmaanta intooda aan kaana waxaad ka helaysaa oo free ah runtii wuxuu jiraan filmaan ka maqan laakiin een waxaan filayaa yani de aflamta into the forbidden at kale doonto application go for sanad ko ku shiray wax iibay iyo wax een uma baahna application kala baaday aan ku arko tan muqal kuna een wa application runtii een feature een telefoonada tanbe android 11 iyo 12 lagu soo kordhiyay een soo kala telefoonada iphone kuna ba hore u lahaayeen oo iphone 8 iyo wixii ka dambeeyay ba ay lahaayeen een haddii telefoonka uu android aanu lahayn aad ku soo kordhinayso فيجر كاس waxay weeyd tusaale ee telefoon kan halkan ku hayaa anigu waa Motorola waa telefoon Android ah ee dabcan ma aha Android tan kuma jira Android version ka ku jira waa Android 8 ee marka aan nasib darro ee feature kan Android 11 ayaa lagu soo kordhiyay tan marka ka heli maayo kayga balse ma tusaale qolo telefoon kayga soo Android 8 ayaa hadana shirkada Motorola waxay hore ugu soo sameysay ee feature kan ee Android 11 lagu soo kordhiyay lamida oo dabcan kan midigan horeba ayuu ugu soo kordhiyay telefoonkan ee feature kan hadda Android 10 lagu soo kordhiyay feature kan wuxuu yahay salaadan telefoonkaygu baahdo si kadisena tooshka soo furo hadaba telefoonkan kaliya ama Motorola ama telefoonka kale kaliya saas ee oranaya dabcan waa aragtan ee tooshka telefoonku u baxaya hadana marka la sameeyo hadana u baxtay hadana marka la ku celiyo dabcan u baxaya saaragtan aan soo daaro u baxaya hadaan kala soo raadin oo dambeeya si la mid ah hadaan kaamirada kala u baxdo telefoonka inaan furo saasan oranaya wuu furaya hadaan saan raado dabcan saa halka muraadana idinka muuqata een kaamirada imka laba dhowr kaamiro ayaa telefoonka ku duuban xulee tumaaya furaha een hadaba telefoonada Android oo dambe wax lagu soo kordhiyay feature-ka sida iPhone oo kale tusaale een Android oo dambe halka hadii laba jeer telefoonka intiisa dambe laba jeer click click tiraahdo tooshka telefoonka ayaa automatic ku daarmaya waxaa laba jeer kaliya click click ka siiso een telefoonada iPhone ma aha iyaga tooshka laakin iyaga adiga ayaa bedbedelaya double click ta oo adigu waxaad u baahantay telefoonka inuu sameeyo aad kari hadaad u baahantay screenshot inuu qaado hadaad u baahantay call inuu diro iyo wax la mid ah hadaba application kan aad ku tanaxay application loo yaqaan tap tap oo soo feature kan qaab aad Android version telefoonka ku soo kordhinayso ah dabcan aniga oo kala telefoonka aad isna uma baahni laakin in dadku mooda stand telefoona Motorola marka hadda Android ee noocyo kala seeto uu ku anfacayo hadaba sameyn soo laarno labada feature ba ku soo dhawaada qaybta dambe muqaalkeena een oo qol labada application ba halkaynu saaran folder ayaan galiyay aan ka soo saaro een waxaan ku horeynaya application ka een saad aan markii hore ku bilaabay application ka een movies ka dabcan application internet ayuu baahanyahay maadaama een aflaamta iyo xayalaha server ayaa laan een application ma qaa wad furaysa wax la weeyaan movie fire een sidii noocada labada application ba linkiga aad download ka kaga sameey lahaydan xiyaa la qaybta hoose ee video-ga movie fire ma qaa software qaabkan ayuu soo baxayaa marka hore subax ugu toosaya dabcan aflaamta iyo meelaha qaybaha sections ka uu qaybinayo maqaaruntii waa application aad u fudud uma baahna wax xirfado dheeraada kaliya waa aad buu fudud isticmaalkiisu uma baahna wax inaad aqoon fiican u yeelato telefoonada wax lamida halkan oo kale waxa ugu toosaya qaar recommended ayo qaar soo ku soo bandhigay halkan sareeya ma waa daawan qartaa halkan kooseysan oo filimaantiiba okay hadan hore daahay tahay hadal baan dadu filin gaar ah inaad baareyso halkaas aad ka searching gareynaysa kadib markaad ku qorto halkan waxaad ku qoreysaa filinkaad u baahantay magaciis aan ka noqdo hadii filimaan aad download gareysateena halkan option kan ku xiga ayaa filimaanta download ka oo socdo oo ka tusay ama aad la dagayso okay intaas waanta hadaba halkan waxa yaala filimaanti adiga ayaa dabcan dalab soo diyeel kar filinkaad u baahantay dad doonaysan wad baari hadii kan la kuunayad yani xogaa browsing ku sameynaysa een hadaba qaybtan waa movies waa filimaanta halkan waa web series waa filimaanta series ka
عن الفرن جيغا نسك شنا فرا بدن بوغو سو قباني اوي فرا بدن يهين طبعا دي آد بي بدن يهين ساعد كورو قوتو المعمي سكرول انجل لما انت هوسم بدوكسا لكن عدد بحان تي وحد بدون اسي هل قوات باريسا انت القيبتن ويب سيرياس كتكتو ات سيرشن قدبو كليسا بساد باريسا وفيلن قدو بحاني هل قوان دو مثلا هو شورت موفيس شورت موفيس كان هو فيلمان تغيرير وحينو قوان قارا قار تريلر يقار افلام يريرا با مقا جيغا نا هل قنا يكوغو سو قباني ان وذلسا طبعا في الابلكيشن كقولاده سميسوي هندي يعني مقادي ان بدنا واخ لاغي بين ابلكيشن انتو في افلامتا انتو بدهم بقول لك بالحين ان نقدان انديان في فيلمز ام موفيز لكن كل جيران في افلامتا كلا ان رير قلبتك بركا ان لبدا دينعبا واتكيل سواد باركرسا كون واتكيلسا انكستو ان فيليو ان يكون هنديان كي بدينين هل جا اوبشن قاو دمينا وا جست اديت او اه ابلك فيلم انتو دمسه لو سو درو اما رايت ناو اما مومنت من الدكور لو سو درو ان دبا الابلكيشن انت اسا يغم همسن هدان دنك انتو هل كان قيبتن حقا حد كا اوتسن كرتا هدان قيبتن دبا ان ماادو وان هكان تو موفي سجسن هل كان قلو حد غدريسا اف اتا تصال قلا افلام غارو ان كوتشرين ابلكيشن قادو باهاندي ود غلينسا كديب ان روبوت كيغا يو تغيه مقا خيغو ان افلام تا خلغي بين سو غليان مقا اوبشن غانا سو تيغو تلا غلان ايا تاسا مقابلت ابلكيشن واس سي سيستم وحاري وهاد فيلم داون سما افلام فيلم دونسو ان اد باردو اما كو كوتشرات بلاي ارم كوسميسو مدون ابلكيشن غانا كو دارا انت ساين كايمانيا ابلكيشن غلا بعد ابلكيشن غلو قنا تاب تاب hadaan soo furo sidana ayuu soo baxay saadaro koor internet aniga telefoonkayga hore ayuu u lahaa gastariska oo dabcan saaragtan iftiin ku baxaya hadaan san raadana u damiye en hadaba application-kani telefoonkaagu aduuna lahayn feature-kaas ee isticmaalaysa qaabkan ku soo baxay koor internet wuxuu weydiinay accessibility ina door permission siiso marka isaga ayaa ku xagayay uma baahna wax xirfada mudabban qadada kan tumaado waxaad imaanaysaa qaybta double tap action hordu waxaad dooran samay gestures feature-ka gestures-ka waxaad dooran samay sensitivity-ga sensitivity-ga muhiimadu waxa weeye habku dareemiyo marka sensitivity-ga kala telefoonada way ku kala duwan tusaale anuu android advanced-ta haddii aad sidoo telefoon android tana in telefoonkaagu dhanka sensitivity-ga waxa laga yaabaa inuu ka yimid ka wanaagsanaado oo way ba noqonaysa marka sensitivity-ga waxa weeye telefoonkaagu qaabku dareemiyo tusaale marka aad san iraado telefoonkaagu qaabku dareemiyo marka been dhabarkiisa dambe la taabanayo oo tusaale kale aan doonayo waxaan san iraado inaan daaro qashaafada flash-ka oo kale maga halkan oo kale aanu dahay halka uu sarreysayeen geeyay si uu yaani markiiba u dareemo sensitivity-ga telefoonka soo qolas halka halka dhexna wad ku socolin kartaa okay hadaba halkan aad imaanaysa double tap action hadaanu flash light ayaan gashay laakiin flash light wad ka saari kartaa mid aad leedahay ka shan kartaa saad uga saarto waxaad sameynaysaa saasad u qabanaysaa flash light kadib remove kan hoosa dooranaysaa hadii kale aad u baahan tahay inaad wax ku soo dartana option kan add option ayaa dooranaysaa add action kadib ugu kala qaybinaya lunch oo ahayn wax soo furmaan utilities sida torch iyo xalamada oo calaamadiisa ku tusayo action ficil iyo advanced ma tusaale qala anuu utility-gan ayaan doortay kadib waa kana gula flashlight inuu telefoonka flash kiisa soo furo haddaad kun kala doorto sida inuu application soo launch kareeyo waa launch application launch shortcut maqa adiga ayaa loo baahan yahay inaad kun kula yara browse kareeso tolda mesela waa advanced oo ah inaad yacni application kale oo application kani uu support karin inta aad la soo degto inaad qab advanced oo isticmaasho oo application la yaqaano tasker oo insha Allah muqaal soo socdaan ka hadli doono inaad yacni ku xiriiriso hadaba hadaan waxaan dooranayaa flash light kaas aanu deynayaa magaalo daday qab maayo telefoonkaaga soo noqonaya dabcan intaan flash light ka jaabiyaysa sameyn wax google option kale oo ah triple tap inaad saddex jeer iyadana wax doorato dad telefoonka xagga sadama saddex jeer saas kula leedahayo in uu telefoonka wax sameeyo tusaale inaga notification-ka ayuu soo furay saaragtaan haddaan laba jeer taabtana waxa laga yaabaa inuu furo qashaafada okay aan eegno haddaan saddex jeer taabtana wuxuu soo furaya dhanka notification-ka telefoonka triple tap haddaan aniga notification-ka ayaa furan saarkisan qaybtan u dambeysan waxa weeye dates-ka waxa weeye conditions gaar ama xaalada gaara inuu gastariskan telefoonku disable gareeyo sida telefoonku marku loga ku jiro iyo wax la mid ah haddaan dooran wax weydiinaya display all off on maqa adigu dabcan eeg halkana waa advanced qaybta advanced-ka maqa waxa weeye application-ku inuu telefoonka la soo kaciyo wax la mid ah okay aan kala qaadano tijaabada aanu aragno triple tap-ka dabcan telefoonka iyo sensitivity-gis wax laga yaabo telefoon android tan hadda sidaad kuurku tilmaamo inuu kaga wanaagsanaado dhanka dareenka saaragtan telefoonka marka laba jeer taabtay qashaafada way soo baxdeen aan laba jeer kala taabto oo ka saaratan uu baktiyay haddaan laba jeer kala taabto waa aragtan uu furay haddaan laba jeer taabtay haddana uu damiyey
اوكي وداري هي اوكي ودي هذا صدح شرط هبط نوتيفيكيشن كون صار يعني هي ما قال تليفون قال يوز ان موشن سمين صار قال ما كان تليفون صار قبطه وحاجه تليفون كان يوز ان موشن سمين اوكي ولي نوتيفيكيشن كان مدري ميو عن قبطه تليفونك ما قال شاف دا يفري انا لبا شرط هبط وكاس وشاف دا وحري انا غدا ان نوتيفيكيشن كسفره اوكي نوتيفيكيشن كو سفري ان كرو سي قادو اوكي شاف دا يو هذا فري ان بختينا اوكي اوكي نوتيفيكيشن كرو فري ما غارون دي ساعه كور كوشكي واخا غاب تليفون كاغو انو كايغان او كلا كايغان وانا سنادو دنكا ان موشن ان دوستو ان فيتشر كانو كلا تصال ساعه كور ان تليفون كاي اوتوماتيك خو لي كلي هادان ساعه اير ورادو انو انت او دونو قشافه او فرسو سو مانيغا ان دوني انو واخ ان روها een kuna fail garoobin oo dabcan ka mid ah inta uu soo sameeyay ma fail garoobiyo markasta aan saaraado us furaya qashafada u furaya maqaruntii anuu feature kaas ayaan isticmaalaa laakiin kan dambe aan telefoon qaado dabcan Motorola ahayn wada tagsan kartaa in muqaalka inta aan Microsoft Media dabcan labada application baad linka kala dhigayden qaybta hoose ee video-ga iyo la een hadan dabcan muqaalkan wax ka faa'iiday fadlan like kana saar een taas waxa naga caawinaysaa inuu yaani muqaalkan YouTube dad badan tusiyo una arko muqaal muhiim ah een hadii aanad waxba ka faa'iiday muqtan uu kaalmeeyo idana dislike ku sameey muqaalka een hadii channel-ka aad aragto mid wax ka faa'iideysona dabcan subscribe ina saar intaanu muqaalkan ku eegi kulmi doono anaga idinka waxaan rajaynayaa khair wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.